habeenagsa mar labaad waniga maxamed cabdi xaraare wili waxaa daawanaysaan caawa iyo caalamka waxaa xadda nagu soo beegan sanad laga jooga qaraxii soobe oo ahaa masiibo argagixiso tii ugu weyneyd afrika waxaa ku geeriyootay ilaa in ka badan 500 oo qof inkastoo aanay shabaab sheegan haddana waxaa la aaminsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen al-shabaab waxaa la sheegaa inay tahay kooxda ugu dhiigdaadinta badan afrika dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya ka arriminayay waxa ay sheegayeen inay muhiimadda koowaad saarayaan amniga iyo sidii looga guulaysan lahaa al-shabaab haddaba ma laga guulaysan karaa sideese guushu u ekaan doontaa waa dooda khamiista ee caawa iyo caalamka waxaa igala qaybgalaya jamaal cusmaan oo ah wariye madax bannaan iyo sidoo kale oo ila jooga suudiyaha iyo sidoo kale faysal rooble oo ah qora soomaaliyeed oo kaga jira khadka telefoonka magaalada los angeles ee california faysal waana maqlaysa baan filaya aad baan kuu maqlaa waa ku soo noqon doonaa waxaan ku bilaabayaa jamaal jamaal al-shabaab ma laga guulaysan karaa al-shabaab ma laga guulaysan karaa waxaan u arkaa su-aashaas lafteeda inay aynan habboonayn oo ay tilmaamayso dagaal ana waxaan dhihi lahaa al-shabaab sidee loola heshiin karaaba ka fiican sababtoo a marka la dhaho al-shabaab ma laga guulaysan karaa macnaheedu waa aan dagaalano soomaaliyana in badan bay isoo dagaalaysay soomaaliya waxay u baahan tahay maanta nabadoon isku keena al-shabaabna waxaa laga yaabaa in warbaahintii reer galbeedka iyo sida wax inoogu wadeen la inooga dhaadhiciya inay dad cirka kasoo dhacay yihiin laakiin waa dad soomaaliyeed waa dhallinyaro soomaaliyeed dib haddii loo noqdo waxay ku yimaadeen inay la dagaalamaan etoobiya dhibo badan way geystaan dad badan oo shacaba way ku dhintaan muxuu ahaa dhaawacay qaraxyada ay geystaan waana nasiib darro laakiin in badan buu dhiig soomaaliyeed soo daatay waxaa ila quman aniga in la dhaho waraan heshiina haddaan soomaalina inta laleeyahay see looga guulaysanwaxaa laleeyahay dad badan oo ajnabi baa ku jira fikradaha ay horumarinayaan ama ay wadaan inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin fikrada ajnabi dhaarna waxay u galeen alqaacido xiriir bay la lahaayeen sida aad la socoto sidee loola heshiin karaa nimanka sidaas waa lala heshiin karaa haddii la helo dad soomaaliyeed oo dan soomaaliyeed ka shaqaynaya oo xor ah haddii villa soomaaliya ay yimaadaan waa lala heshiin karaa ma dhib badna sababta saan kumubaayacadii mubaayacadii ee la galeen alqaacida ma la tirtiri karaa waa nimo soomaaliyeed ha waa wiilal cabdi iyo cumar iyo cali oho isku xaafado lagu soo koray iskuul lasoo dhigtay ma aha dad meel kale ka yimid fikirkaasaa lainaga dhaadhicinaya ma aha yes dhibo badan way geystaan laakiin anugu waxaan aaminsanahay in al-shabaab lala heshiin karo haddii dhinacan kale ee villa soomaaliya la helo dad daacad ah oo raba inay soomaaliya xalka keenaan lakiin anigu waxaa ii muuqata inaan la helin dhinacan kale weli dad daacad ah oo raba in soomaali la isku keeno oo xal laga gaaro dhibkani dagaalka waxaan weydiinayaa faysal faysal cumar iyo cali oo axdi la leh alqaacida ma lala heshiin karaa mase laga guulaysan karaa haddii aan lala heshiin karin runtii heshiisiintu wada heshiintu waxay ku xidhan tahay in labada dhinacba diyaar u yihiin kow in ay meeshay taagan yihiin kasoo dhaqaaqaan iyo laba mabda ay ku dagaalamayaan inay wax ka bedelaan waxay ila tahay dowladda dhexe oo kale ama dowladahan kasoo amba qaaday soomaaliya xilligii dagaalkii sokeeye dabadeed waa laga heli karaa garna waa loo dhigan karaa in meesha ay joogaan ay kasoo durkaan oo ay la hadlaan al-shabaab wada heshiisna ka fikiraan su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xadgudubkan iyo meeshan fog ay al-shabaab gaadheen oo ay soomaali dad badan u haystaan inaanay muslimiin ahayn oo ciddii fekerkooda ka duwan ay u haystaan murtad inay yihiin oo ay dhaqan aanay soomaalidu dhowrkaa boqol ee sano ay muslimiinta ahaayeen aanay ku soo dhaqmin ma kasoo durkayaan weeye qofku haddii uu kasoo durkayo waxa uu jeexday iyo xariiqa uu jeexday uu yidhaahdo meeshaasaan iman karaa wadahadal iyo heshiisiintu waa dhici kartaa laakiin qof sidan aynu u arkayno al-shabaab fog oon dowladuun loco lahayn laakiin dhaqan iyo shacbi boqolaal sano diintooda kusoo dhaqnaa la col ah aan rabinna inay kasoo dhaqaaqaan waxaan jeclahay bal in laga dhaadhiciyo dadka soomaaliyeed sidii dadkaa loola heshiin lahaa iyo xadka ay kasoo dhaqaaqi lahaayeen iyo meesha ay rabaan laisugu yimaado raali waan kaa dhexgala waxaan dhihi lahaa waxaa aada loogu celceliyaa ma kasoo dhaqaaqayaan markaad dib u fiiriso sheekh shariif al-shabaab buu ahaa axmed madoobe al-shabaab buu ahaa daahira weys al-shabaab buu ahaa roobo al-shabaab buu ahaa hadda xaggay joogaan dowladda dhinaceeda haye
قيبنا وهالتولدي قلت مده هالشيسين بس عطه أنت كلا جنادى كوس عطه بالليها وهالشيس ما أقوله ما يولي هالشين كرا أنا وحن هاي ولي جين last 10 years طبعا كسنة اللي صار عفينا وحن له ولي هالشين كرا هذي اللي حلو ضد عطه أو ربع وناك ينبت قليه إني صوماليا ككنا ولي هالشين كرا مركز أنا الشباب إن بضم كصور رامي ضد كصومالي ده واحد مده الشباب هذي لقاه الله وايد بقى أو أرجع بضم بقى جلا aan markaad weydiiso labada arrimood ee ugu muhiimsan ay rabaan waxay leeyihiin ciidamo shisheeye ma rabno in wadanka naga joogan islaamnimadana waa in la isku maamulo labadaas buuxaan aaminsanahay Soomaali inteeda badan way ku taageereysa marka waxaan dhihi lahaa in hoos la isugu noqdo oo intii maskax reer galbeed iyo maskax gaalo la wato ee la leeyahay lama heshiin karo nimankani way fog yihiin وعبدي عمر يعلي أصو ولا كورنيه ورهيبلو كالي هلا ضهو كصو نقمشنا تشوكتو أنا وين صو نقنه واقرت فيصل صقل هكوس ما absolutely قروي هدي ضد مرتقو نقوم كرا الشباب وركانو عاسنا كسيدي كرا أو هو إن أي كتيران الشباب elements رجع وصار شعر صاحب كيش شخص شريفي أي كهارن أو مدوبيال أي كهارن روبو أي كهارن oo inta la fariisto la soo xirgelin karo meel dhana la isugu iman karo I think waxa Soomaan u baahan tahay ku raacsanahay shayga la diidan yahay oo ah in ajnabigu dalka ka baxo aniga ku raacsanahay taas waan in badanna waa ka hadlay hasa ahaatee al shabaabnu waa in laga helo hadii ciidamadaasi ka baxaan dalka in iyaguna heshiiska u diyaar yihiin inaanay sidii dubaabad magaalooyinka iyo deegaanka Soomaalidu ay leedahay aanay dulmari waa ognahay markii ay magaalada Muqdisho meelo badan ka haysteen gacmaha ay goynayeen dadka ay dunuubta yar ku dilayeen falalka ay falayeen waxa la rabaa hadii ciidamada lagu heshiiyo in laga saaro cidii xakamayn lahayd inta wada hadalladu socdaan iyo isku soo dhawaashow intay socdaan cidii al shabaab actionadooda iyo falalkooda xakamayn lahayd ma haynay inta jawaab cid isku dayday ma jirtaa horta taas oo inta ka jawaabaya inta aanay ciidanka ay al shabaab sheegto inay dalka ka baxaan intaanay iimaan xog badan ba jirta oo sheegaysa inay saraakiil fara badan Soomaaliya ku dileen 2015 oo ay waliba bartilmaameedsanayeen inay saraakiisha u laayaan dalka inay meel kale uun geeyaan taa adoo ku daraya arintu sheegay Faisal maniman kan ba ma shabaab waxa hortaagan ciidankan dantooda ma ciidankaaba maswaadana kale leeyeen maya shabaab ma qarsoona in ay leeyihiin fikir weyn baan aaminsanahay oo way sheegtaan mar walba sida kuwan filla Soomaaliya joogaba ay reer galbeed ka lacag uga soo qaataan ilaan dan Soomaaliyeed iyaguna ma wadaan san sheegayo amisom iyo galbeed ba wata kuwana way jiraan dad iyaguna ay ku xiliin ma qarso taas ma qarsoona anu waxaan leeyahay labadaba soo ma fiicna intay dantaas shisheeye ka leexda dan Soomaaliyeed in la isugu yimaado miyeynan ahayn dan Soomaaliya hadii la isugu yimaadana waxaan aaminsanahay in aan la kala fogeyn in la heshiin karo Faisal horta inaad waa khald inaad masayso qof gacan ku diigla oo dad badan oo masaakiin oo Soomaali dilaya sida ay rabaan iyagoo waxba galabsan qorto ka goynaya iyo nin nidaamku ka xumaaday ama maamulkiisu xumaaday horta laba la iska rabdhigi kara ma sheekadu yeenaan ma ogtaa isku qasin al shabaab dunuub way gashay umada Soomaalidna oo ka saamixi karta kaliya waa inaanu helaa laba shay kow in al shabaab laga helo in ay diyaar u yihiin without condition inay ka soo laabtaan xajj ma ahaan anuu dagaalku kaliya tama sheegayo fakar kan fog ee Soomaalida boqolkiiba 80 ay kaba saareen islaamnimadii ama nidaamka ay rabaan in ay islaamkii dib ugu soo celiyaan dalka oo nooc aanu naqaanaan ahayn taa inay damaanadi naga siiyaan taasi waa kow hadii taa la helo tan labaad in ay joojiyaan gacma jarka qoor jarka dilka hadii labada ay joojiyaan la helo dad ka duqeyn kara arintan oo irga ka noqon kara wada hadalada Soomaaliya u baahan tahay waana waqtigeedina waa la joogaa baan u malaynayaa Maxamuud ina kuno noqonayno hal arin baa kuno noqonayno
سؤال بكو يدينا دور جربا شباب وحكا سميس وربحنا ورئيسية بدلنا وكقادة مدحدودة محي قولوا يا قانان وانا قانا دولد سومالي دو حي قولوا تقانوا غياسي كرنا الشباب محي قولوا يا قانان أقول يجو حيو أركان مركي أيش الشيء هني كبحان سوماليا هذا يكسر عن إثيوبيان كان يجوان ليس كان سوماليا تشوجا ودن كان إسلام نمر لقو معمولا أيو أنت هسي يقولوا أركان ولين الدساء وقت هاي ما قارين يقول ومو حس لا ذا وحيو هاي النظام وضل كان لقو معمولا لبذكن حلا جهاد شغل لبذكن يزيد تومك شباب ما هي النظام يضل كم معمولا كرت وين كلا تهاي وحن إسلا هاي عالم كمر كلا فيري ودمذن حوجا بدن ما أقولانه يعني أف شباب أو معمولا si maxaa lihi jiray wax loo qaniino arabkuna u badbaado waa la isku iman kara iyadoo Soomaali la yahay oo nimankani midba horta xaqiiqo hol laga maarmaana in aan laga tagin waa wiilal Soomaaliyeed dulkan way leeyihiin cid ka baabin karta ama ka saari karta ma jirto waa in la leeyahay dhig badanna wuu daatay in badanna waan isleynayna labada dhinacba waa hooyo Soomaaliyeed waxa ooyeysay hal la heshiiyo أدي ما سنتهاي فيصل أكو دي 5 سكن ملقا قولي سنكر على الشباب سواء شاكو بلابي absolutely هدي دولة نظام سن أو شعب جيدا ورسطي أو شعب جيدا اسكو دوبين يحي لحلو دولة إيو اسكو تلو يهي شعب فيصل أدي أدي ما سنتهاي جمال أدي أدي ما سنتهاي وقتها يانا سوقب